waxa hadda gacanta lagu haya ciidan xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baaritaankiisa inay Soomaaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeena booliska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u direena uu ka mid yahay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goor dhaweeyay shir jaraad ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaarad ee u cudiyo wadani oo caawa ka hadlay shir jaraad ay ku qabteen magaalada Hargeysa isla markaana kaga hadleen hadal maanta ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed. Geesta kale wasiir Kaahin wuxuu sheegay inay ciidamada booliiska Soomaaliland gacanta ku soo dhigeen ciidamo ka yimid dowladda Xamar isla markaana uu lacag u diri jiray musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waa sidoo hadalka u dhigay. Wuxuuna ciidamada amniga Soomaaliland ku amray inay ka hortagaan cid kasta oo ku banaanbaxda goob ahaan goobihii lagu heshiiyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa shicibka Soomaaliland u sheegayaa maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Soomaaliland-nimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhaweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo aanu ku beddelanay in aanu arrinka muddada muranku ka taagna isfaham ka gaadhno waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51 12 uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn waxa weeye waa sharci darro. Waa kow, waa laba, waa arrin lagu doonayay in Soomaaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo, waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xisbiga wadani ee kulankii anigu aan qoraalka u qori diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey qaraarka uu iminka caawa jeedinaya waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Soomaaliland ka abuurayo. Shicibkan u sheegayaa, waalidka caruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ee Soomaaliland baan u sheegayaa. Arrinka kale waxa hadda gacanta lagu haya ciidan xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baaritaankiisa inay Soomaaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeena booliska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u direena uu ka mid yahay. Markan golaha intan lay ka sheegayo marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray anigoo shaqadayda hore ee militarigu ahaan jirtay qaybta militariga la yiraahdo intelligence-ka wardoonka oo sida wararka loo maamulo garanayo da'dana maanta jooga xilkana lahaa xilkana haya anaan qof jiran ahaanay nin dambiga ka soo baxana aniga qaadaya. Arintaasna fagaare shicibka Soomaaliland loo soo bandhigayo dadkaana loo soo bandhigayo ina laalaya inta ku shaqale ee kiisaska samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baaraya. Waxaanu muddo ka warwareegeyn ilaa iyo bishii May horraanteedii
saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Soomaaliland. Saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaan ku dhahday ka tirsan. Waxa wardoon war fara badan inagaga socday. Bishii May horteedii ilaa iyo Abril, Soomaaliland diyaar garoobay isjira bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community oo dhan baa inooga soo rartay. Ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wada geliyey. Halkay nala joogaan imika saraakiisha sharci ee ciidanka booliska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka booliska Cabdi Xasan halkan uu joogaa, General Ibrahim halkan uu joogaa oo operationska booliska ka mid ah. Arrintaa markaa istaanbay baynu ugu jirnay waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidiino soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xisbiyada mucaaradka ah boonu wada hadli jirnay awalna oon isku buuqi jirnay xilligani waa xilligii political season-kii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii ay dhinmay ciidamadeennu dabaal degayeen inaannu ku barino annagoo 12 qof ah inaannu soo gaarsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana haddaa isleedihiin kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleynaysa waxbaha imanina iska daaya, laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan dee waa ciidamadiinnii qaranka ee maalinta u kaalay taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha booliiska aanu shirka jaray qabanay guddoomiyaha xisbiga wadani 7 bayj oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada booliiska Soomaaliland iyo ciidanka qaranka militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhigaynaa, mar horena waa la akhriyay, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda imika yidhaahda aagga hore jooga shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka forantka u shisheysa ayagaa ama laascaanoodkana ama burca keena ciidanka. Waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahdo laascaanood inay odayaashu ka hadleen in oday odayaasha ugu waaweyn laascaanood oo hadda imika deninda ah ayaa Axmed Siilaayo wuxuu ku yidhi madaxweynaha haddaanu ciidanka iyaga ammaano waxaanu ka baqaynaa inaad naga bedesho. Ninka ciidanka sidaa u laxa jeclaysanaya iyo ragga doonaya inay berita dowladda noqdaan arrimaha noocaas ka hadlaya maxaan ku dhahday waa kaafiye kala dheeri macaawo. Dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Soomaaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaan ku dhahdayay asluubta oo gudigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, waxaan caawa faraya. Ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexna cadceedana u jooga waa kii warqadda 7 baysha idinka qaaday idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo aydan ciidan ahayn. Hadda doonayo inuu beritana dowladda noqdo idinkana idin xukuma, laakiin waxaan idin leeyahay dad waxaa tihiin waayo araga dadkii Soomaaliland meesha aada ka soo bilaabay baa tihiin, dadkii idinkuun mushahar qaadan oo raashin lahayn. Ugu horreyntii ciddii aasaasantay institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baa tihiin, waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina qaranka aad u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha sidaan. Waxaan idin faraynaa inaad berito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cidaa laale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo darrey qaranka ku abuuraysa iyo khalkhal tallaabo sharciyaba ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci
khalkhalaabuurkan aan lagu sameynayo goobaha la xadiday goobo aan ahayn waxa mas'uul ka ah oo keli ah labada xisbi mucaarid madaxdooda guddoomiyeyaashooda musharixiintooda madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana way jirta ma jirayso sharcina dalka wuu jiraa warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa